بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في دوناكسن ورك مدحديسي مدحوينك حقيقة جمهورية الصومالي لان ايا هبك مغالك يموغالك كغقب غلي الشركة عالمية اي حقوق ذا دمها كتوميها محكمة الصرية جمهورية الصومالي لان ايا هول وضينا ذا قرصور كوغدقي انا كم المانا دغدغاقية السياسة اي دور شوين كدالكا wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan dhameystirka qorshaha ay wasaaraddaasi ku shaqeyn doonto sanadka 2022. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed ayaa magaalada Hargeysa ku soo gabagabeeyay toobar muddo 2 bisha u socday macallimiinta madrasadaha Qur'aanka Kariimka ah ee lagu barto jamciyada Iqra. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda dalka ee xanuunka coronavirus iyo dadaalada ay wasaaraddu ay waday ku saabsan xakamaynta xanuunkaasi. Wararka dibadda dhageystayaal waxa ugu dooroon. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dadkii ka bogsaday xanuunka coronavirus ay qaarkood wali la ildaran yihiin xaalado caafimaad oo kale kuwaasi oo uu kaga tagay xanuunkaasi. 63 qof ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen kadib markii koox hubaysani ay weerar ku qaaday magaalooyin ku yaalla waqooyiga dalka Nigeria sida ciidamada booliska ee dalkaasi ay sheegeen. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisa haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa habka maqalka iyo muuqaalka kaga qayb galay shirka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. War ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac Soona gaaray wakaaladda wararka Soomaaliland ee soo laaya u dhignaa sidan. Madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference-ka loo yaqaan kaga qayb galay shirka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo ay soo qaban qaabiyeen guddida caalamiga ee xuquuqul insaanka kana soo qayb galeen hoggaamiyeyaal ka socday caalamka. Madaxweyne ku xigeenka ayaa si weyn u sharaxay heerka xuquuqul insaanka ee Soomaaliland oo uu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha Afrika ugu horeeya ee dhanka dhowrista xuquuqda qofka iyo sida dastuurka Soomaaliland awood ballaaran u siiyay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Dhanka kalena waxa uu madaxweyne ku xigeenka xusay in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay guddi madax bannaan oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda aadamaha, guddidaasi oo hawshooda u guta si madax bannaan isla markaasina aan wax carqalada kala kulmin hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo shirkaasi khudbad dheer ka jeediyey waxaa shirkaasi ka soo qayb galay madaxweynayaal, ra'iisul wasaarayaal hore iyo kuwa hadda xilal haya, wasiiro, siyaasiyiin caana iyo madax tiro badan oo ka socday dowladaha dunida, iyadoo shirkaasi uu daadiyinayay danjire Dr. Maxamed Shaahid Amin Khan. Guddoomiyaha adduunka ee guddida caalamiga ee xuquuqda aadamaha IGO oo fadhigiis yahay dalka Pakistan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa howlwadeenada garsoorka uga digay inay ku milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda sare, Soona gaaray wakaaladda wararka Soomaaliland ee soo laaya u dhignaa sidan.
wareegtagu maanta oo ay taariikhdu tahay 25ka bisha 2aad 2022 oo soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa uga digay shaqaalaha maxkamadda sare inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka iyadoo ay ka reebanayeen sharciga iyo xeerka nidaamka garsoorka tartanka dhaqdhaqaaqa ololaha doorashada ee deegaanka baarlamaanka iyo madaxtooyada 16kii bishan ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalku wareegtay uu ku socodsiyay dhammaan gudoomiyasha maxkamadaha rafcaanada iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee gobollada dalka si loogu wargeliyo reebanaanta ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka waxaana lala socodsiyay in cidda garsoorka ka mid ah ee danaynaysa in ay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay shaqada dowladda iska casisho 9 maalmood ka hor muddada doorashada halka xubinta u hoggaansami weyda amarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan dhammaystirka qorshaha ay wasaaraddaasi ku shaqayn doonto sanadka 2022 kulankaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobto ka ahaa agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo isuduwayaasha wasaaraddaasi ee gobollada iyo degmooyinka dalka agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa sheegtay in muddada kulankaasi socdo la iskula meel dhigi doono dejinta iyo diyaarinta qorshayaasha ay ku shaqayn doonto wasaaraddaasi iyadoo kulankaasina uu noqon doono mid lagu wadaago sidii loo diyaarin lahaa qorshe lagu hormariyo shaqada wasaaraddaasi ay qaranka u hayso ugu dambeynna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi ayaa xubnaha kulankaasi u furmay ee ka tirsan howlwadeenada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland uu soo jeediyey waxaana wasiirku xusay arrimaha kulankaasi ka soo baxaya ay ku shaqayn doonaan madaxda sare ee wasaaraddaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa magaalada Hargeysa ku soo gabagabeeyay toobar muddo 2 cisho u socday macallimiinta madrasadaha Qur'aanka Kariimka ah lagu barto ee jamciyadda Iqra toobarkani oo ay iska kaashadeen wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland iyo jamciyadda Iqra ayaa muddadii uu socday waxay macallimiinta toobarkani qaadanaysay ay qaateen aqoon iyo casharro kor loogu qaadayay tayada aqooneed ee macallimiinta madrasadaha jamciyadda Iqra iyagoo ka koobnaa in ka badan 300 oo macallin oo ka kala socday madrasadaha jamciyadda Iqra ugu horreyn waxaa goobta toobarkani lagu soo xidhaayay ka hadlay kana warbixiyay toobarkani gudoomiyaha jamciyadda Iqra sheekh maxamed yuusuf maxamed isagoo tilmaamay in toobarkani ay qaateen macallimiintani uu aad uga caawinayo cilmiga ay dhigayaan waxaana uu kula dardaarmay macallimiintaasi inay dhaqan geliyaan waxyaabihii ay barteen intii toobarkani uu socday geestoodana qaar ka mid a macallimiinta ka faa'iidaysatay toobarkani ayaa u mahad celiyey jamciyadda Iqra iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista aqoonta macallimiinta waxbaraya barbaarta da'da yar ee reer Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil ayaa maanta kulan la yeeshay wariyaasha warka ka akhriyay idaacadda radio Hargeysa waxaana kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ku weelinayay agaasimaha idaacadaha iyo agaasimaha ku-xigeenka idaacadaha ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ku-xigeenka idaacadaha maxamed saciid maxamed oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi isaga oo sheegay in looga gol leeyahay dardargelinta iyo kor u qaadidda wararka ka baxa radio Hargeysa waxaana uu xusay in wariyaashii waaweynaa ee ka warrami jiray radio Hargeysa intoodii badnayd ee dib loogu soo celiyey inay warka akhriyaan sidoo kalena agaasimaha idaacadaha axmed ibraahim cali axmed shiine oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wariyaashii kulankaasi ka soo qayb galay isagoo sheegay in shirkaasi u daarnaa is xog wareysi
iyo in la isku wargeliyo isbeddelka dhanka kaltanka wararka oo wax ka beddel lagu sameeyay wuxuuna ka codsaday howlwadeenadii kulankaasi ka qayb galay inay la shaqeeyaan isla markaasina gacmaha ay isugu geeyaan howlaha iyo waajibaadka qaran ee ay gacanta ku hayaan sidii ay uga midhadhalin lahaayeen dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiin inka mas-uuliyad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta iyo kor u qaadidda wararka iyo barnaamijyada idaacadda radio Hargeysa waxaana agaasimuhu intaasi raaciyay in wixii karaankooda ah aanay waxba kala hadhi doonin agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland waxa uu shaqaalaha uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadaha iyo xisbiyada oo uu ka reebay sharciga shaqaalaha dowladdu inay ka mid noqdaan gabagabadii waxaa isna halkaasi hadalo dhexalgal ah ka jeediyey qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii kulankaasi oo talo iyo tilmaanba ka dhiibtay siyaabaha ugu wanaagsan ee loo tayanayo wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda radio Hargeysa geesta kalena kooxaha wasaaradda warfaafinta iyo dowladda hoose ee Hargeysa ayaa guulo ka gaadhay tartanka ciyaaraha naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa labadii ciyaarood ee kooxahani dhex maray galabta ayaa ciyaartii koowaad ee dhex martay wasaaradda warfaafinta iyo gaadiidka Soomaaliland iyadoo koox kastaaba ay ku dadaalisay inay badiso oo ay guusha hanato hase ahaatee waxay ku soo dhammaatay 6-0 ay guushu ku raacday kooxda wasaaradda warfaafinta geesta kalena ciyaartii labaad oo dhex martay kooxaha ku ciyaarayay magacyada dowladda hoose ee Hargeysa iyo ciidamada qaranka Soomaaliland ee gaashaan oo ahayd ciyaar xiiso badan lahayd ayaa ku dhammaatay 5-2 ay guushu ku raacday kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa 4 kooxood ee maanta ciyaaray ayaana ka mid ahaa naadiyada heerka labaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda dalka ee xanuunka coronavirus iyo dadaalada ay wasaaraddu ay waddo ee ku saabsan xakamaynta xanuunkaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in xaaladda dalkeenna ee xanuunka coronavirus ay aad u sahlan tahay marka loo eego heerka uu ka marayo dalalka aynu jaarkanahay waxaana uu agaasimuhu intaasi ku daray in celcelis ahaan 100 qof ee la baaro 5 laga helo xanuunkaasi isagoo xusay in dadkaasi ay u badan yihiin gobolka maroodi jeex agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye waxa uu sheegay in gobolada dalka wasaaraddu ay geysay mashiinadii lagu baari lahaa xanuunkaasi hawshooduna ay u socoto si habsami ah ugu dambeyna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku waxa uu dadweynaha u soo jeediyey in keliya ay ku heli karaan xogaha la xidhiidha xaaladda xanuunka coronavirus ay tahay wasaaradda caafimaadka islamarkaasina aanay rumaysan wararka cid aan ahayn wasaaradda caafimaadku ay ku faafiyaan xaaladaha xanuunkaasi ee Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil ayaa kulan dhiirigelin ah la yeeshay mawliid maxamed siciid oo ah wariye ka tirsan waaxda wakaaladda wararka soonla oo toddobaadkan telefishinka qaranka iyo radio Hargeysa ka sii daayay war saameyn weyn yeeshay oo uu ka soo duubay muwaadin maxamed axmed faarax iskuna xil qaamay inuu xaashiyaha kitaabka qur-aanka kariimka ah ka ururiyey goobaha ay ku dayacan yihiin iyo xashiishyada dhexdooda warbixinta uu sameeyey wariyahaasi waxay sababtay in wasiirka diinta iyo awqaafta sheekh khaliil cabdilaahi axmed uu la kulmo muwaadinkaasi islamarkaasina uu ka shaqaalaysiiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta kulanka agaasimaha guud uu la yeeshay wariyahaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka ee soonla cabdirasaaq ismaan maxamed iyo cumar maxamed faarax maareeyaha guud ee madbacadda qaranka soomaaliland maxamuud raage ibraahim ayaa kulan la qaatay jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala dalka soomaaliland maareeyaha ayaa kulankaasi kaga xog waramay marxaladii ay soo martay madbacadda qaranku iyo halka ay maanta marayso iyaga oo soo bandhigay qalab cusub oo ay soo iibsatay wakaaladda madbacadda qaranka soomaaliland iyo adeegyo cusub
oo ay madbacadu ku soo kordhisay isagoo tilmaamay in jaamacaduhu ay ka maarmi karaan adeegyadii ay u doonan jireen dalka dibadiisa oo fududaysay waqtigani wakaaladda madbacadda Soomaaliland maxamuud raage ibraahim oo ka warbixiyay kulanka uu la yeeshay mas'uuliyiinta jaamacadaha Soomaaliland ka hawlgala ayaa sheegay in kulankaasi uu salka ku hayay sidii ay jaamacadaha iyo mas'uuliyiinta wakaaladda madbacadda qaranku ay isaga xog wareysan lahaayeen hawlaha madbacadda qaranka iyo sidii ay isu la eeg lahaayeen adeegga ay qaranka u hayso madbacaddu isla markaasina ay u yeelan lahaayeen xidhiir wada shaqeyneed waxa uu sidoo kale tilmaamay maxamuud raage ibraahim in loo baahan yahay isla markaasina ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ka hawlgala sidii looga faa'iideysan lahaa adeegga wakaaladda madbacadda qaranka isla markaasina ay iyagu uga faa'iideysan lahaayeen maskaxdooda iyo habmaamulkoodaba isla markaasina la isku weydaarsan lahaa adeegyada kala duwan ee labada dhinacba warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegeysanaysaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay dadkii ka bogsaday xanuunka coronavirus ay qaarkood weli la ildaran yihiin xaalada caafimaad oo kale kuwaasi oo kaga tegay xanuunkaasi agaasimaha hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO master tedros oo qoraal uu soo qoray degalka uu ku leeyahay twitterka ku sheegay inay jiraan caqabado kala duwan oo weli hortaagan fulinta hindisaha COVID-19 oo la doonayo in lagu horumariyo tallaalka xanuunka corona lagula dagaalamayo waxa uu sheegay inay weli jiraan caqabado kala duwan kuwaas oo ay ugu weyn tahay ta dhinaca dhaqaaluhu waxaana uu xusay inuu jiro farqi dhaqaale oo ugu yaraan dhan 22.9 bilyan taasi oo aanay waddamada qaarkood haysan lacagta intaasi leeg master tedros ayaa sheegay inay jiraan waddamo aan ixtiraamin nidaamka iyo qandaraasyada COVAX waxaana uu soo jeediyay inay raacaan talalka iyo hay'adaha qaybinaya ama soo saaraya talaalkani qawaaniinta loo dejiyay waxa uu sidoo kale u jeediyay in si degdeg ah loo kordhiyo wax soo saarka talaalka si loo kordhiyo tirada talaalkani madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa tilmaamay in xanuunka coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay adduunka isaga oo meel walba gaadhay isla markaasina xanibay ganacsigii iyo isku socodkii taasi oo sii dheeraynaysa ka soo kabashada xanuunka lixiyo soddon qof ayaa ku dhintay dad kalena way ku dhaawacmeen kadib markii koox hubaysani ay weerar ku qaaday magaalooyin ku yaala waqooyiga dalka Nigeria sida ciidamada booliska ee dalkaasi ay sheegeen weeraradan oo loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro ayaa lala beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee dalka Nigeria waxaana dadka ku dhintay ay isugu jiraan dad shacab ah iyo askar ciidamada ammaanka ka tirsan kuwaasi oo goobta ku sugnaa xilligii bamba gacmeedka lagu tuuray weeraradan labada ah ayaa kala dambeeyay sida ay warbaahinta dalkaasi Nigeria sheegtay waxaana mid walba ku dhintay 18 qof iyadoo waqtiyo kala duwan ay dhaceen labada weerar oo ka dhacay magaalooyinka Kaduna iyo Katsina waxaa sanad walba waqooyiga dalka Nigeria ku dhinta boqolaal qof halka ay boqolaal kalena ku barakacaan weeraro ay goboladaasi ka fuliyaan kooxo hubaysan oo ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Nigeria weerarkan lagu qaaday magaalooyinkaasi ayaana ku soo beegmaya markii uu dhowaan uun madaxweynaha dalkaasi Nigeria maxamedu buhaari uu bedelay taliyaha ciidamada militariga dalkaasi ee talada ciidamada muddada dheer soo hayay warkii oo aad ka dhageysanaysaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland akhyaarta aanu jecelnahay sida tooska hawada nooga dhageysanayo warkayga koowaad ee baahinta saddexaad ee radio Hargeysa waa naga intaasi